السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة واسعة طبعا توصل عن فضل مكسوب بغت السبسكرايب صار سوكر النصار شالبك يوم حد نتاقل ناكو كنا ترست ولا سوتش دوما شو عاكو ترو 1901 نقصت توك توك هرو حي نقو قاعدة 1000 نقصت ويك وين اي باك هراي اما لحتي عشان ما تطبدي عشان قبصني وين اي باك هراي او بريئة سو حمرنا 900 سو مركا 900 كاو حكر نمان 100 نادقو 94 مالها ساكر نمان 94 سو مرة شلبك 94 كانوا حدون إلا عاو إلا إلا ما تينا نسمينه سو أول موت إن سايكو قبلنا 2K and next week we will end إن شاء الله بإذن الله كريم 1K and more so next 3 week 3 تدح week مركا لابا week مكسا سايكو كل ما يستنى week سدحاد وحن شاء الله رمينا نو قبلنا سو 3K so okay 3K USDT okay سو مرة شارك كريم and today واحد انقرأ ناي أدى سلاك نقايب تم قرنسا USD تيغا and 6 USD يو 1 USD يو 11 USD قايب تتيا آراغ سكوايد و 4K بيسي سعوتا and 160 بيون قبان ناي سو مرة شارك كريم and وصيت كان and أدى تالميد واسو ايغا وصيت كنو عانم كغاب كودو واسو ديغين لكن يموي مقاعد كفردوين شارك كريم aan waxaan taamadaan meesha qorto shala register kadib insha Allah email bank shan doona soo kulna aan password bank shan doona password ku celin doona hadana waxaan gashan doona security password kan ku celin doona hadana ida kadib face card kan sidoo sahal sa link ka kadibna login baan leeyahay after that gudahan u soo gali doona insha Allah website login success sample soo furmay kadibna insha Allah halkan introduction ka waxaad ka akhrisan karaysaa meesha qorto close baan taabanaya kadib insha Allah cancel baan lahayn meesha ay ku qoran tahay quantify ayaad ku dhufanaysaa marka ku dhufatid meeshan baad ku ogaanaysaa every or robotics waxa ku furan kartaa 10 USD qaybtan aan qaybta kale 100 USD saasoo socon samirka meesha safka xisnaa aan close baan lahayn close markaan dhaho waxaan taaban doonaa recharge meesha ay ku qoran tahay kadibna TRC 20 USD kadibna insha Allah copy baan lahayn and then transfer baan si automatically u aadi doonaa and then waxaan soo gali doonaa qaybta USD kadibna next baan lahayn kadibna past 10 USD next okay next we will summarize shall we cream after that and confirm ma si lan shall we cream di waxaan taaban doonaa meesha qoto receive and then insha Allah si automatically waxaan soo gali doonaa and halkan baan soo gali doonaa marka aan soo galo website ki weeyaan back baan lahayn adana back meesha BNB waxa ku jira oo kaga soo shuban kareysa kadibna insha Allah meesha ku qoran tahay quantify baa ku dhufanaysa quantify marka ku dhufato waxa taamaysa meesha ku qoran tahay start quantify so marka transaction record kuno 3 baa laga rabaa markii koobaad sasa ku qoraysa lim ku 0 still was 0 so quantify level quantify so marka waa 0.6 kadibna 36 baa laa kadibna ku celinaysa marka la 0.36 baa malaynaya 6 7 8 9 so dool most kulli when you usd tv karabna filaya kadibna ma shaadi wax ku qoran bad eegista ruuxa ku qoran kara wax ka badan wax ka yar so ويثرو ان شاء الله الله يكدبنا ويثرو مركان دخو ولي ويبسايت اسكي صح لها ما هيو ويبسايت اما كوحا ان شاء الله صورة ان نوعا كدبنا سوقو او انك معادي يلقى سمي كرو كان واسك بلا بلا واسك قلب قلب بالمقرد سو وحن قلين دونا ماجا 3.09 وكان والد ادريسك وكان باس وورك ان كونفاين بالله سو بلا شارو كريم ويبسايت كوحيك ان شاء الله indaa ko hadhow makhalka meelaha soo gudoonaa assalaamu alaykum